السلام عليكم. وركيزك بلومبرج ايه كسوة بحضر كمرايكنك ايه وحو ويبسيت كيسي كودها بعاي مالان تشالي اهيت ان اي اتوبيا قرشين ايسو ان اي لساتو عيدا مبادئ سواشو وحي تهي وام حي سابة كدن بيسا ان اي اتوبيا لساتو عيدا مبادئ مره دي انا بدلهين وام حي حكمة دا كجرتا ان او لساتو عيدا مبادئ دال ان بدبالهين جوابت واحد كري كرتا تاريخ اتوبيان كو حي ولقد بكو تاميين اما اسكوديين ان اي قبشران صومالي دا ان اي قميين iyo inay ka adkaadaan si markaa Soomaalidu ay noqdaan dad laga adkaaday oo iska bixiya dhaqaalaha jizida dhiiba oo golaadana in looga taliyo halkaas. Mar walba oo ay Itoobiyaanku soo dhiiradaan waxaa ka hortagi jira dad Soomaaliyeed oo aan gunnimadan u cas aqbali karin. Laga soo bilaabo qarnigii 14-aad waxaa dagaal kale hortagay Soomaali, gaar ahaan saldanada cadal oo ay xarumaheedu ahaayeen Zeyra iyo Harar. waxaan inta badan ka xasuusanaa dagaaladaas axmed guray oo ahay hogaamiyihii ama halgamaagii ay suurta gashay in uu qabsado 75% dhulka maanta loo yaqaan Itoobiya. mar walba oo ay Itoobiyaanku sidaas oo kale usoo dhiiradaan waxaa ka hortagi jira Soomaali kale. mar dambe oo ay isku dayeen inay dhankan luug ka galaan koonfurta Soomaaliya waxaa sidaas oo kale dhabar jebiyey saldanadii geledi oo kumanaan askari ka dilay sidaan ugu ceeliya dalka. waxaad kale oo aad xasuusataan daraawiishtii iyo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. inkasta oo Soomaalidu aysan ku midaysanayn boqortooyo mar walba sida Itoobiyaanka ay ahaa jireen, haddana waxay ahaayeen dad dagaalyahanno ah oo dagaal badan oo warankooda iyo karfantooda gacanta ku wata. taa ayaa waxay suurtagelisay inay mar walba Itoobiyaanka hor istaagaan. kadib dagaalkii adduunka oo labaad, markii la bilaabay in laga hadlo xornimo iyo in dalkii la gumaysan jiray la siiyo xornimadoodii, Itoobiyaanka aad ayay u qaraxmeen. maxaa yeelay waxay og yihiin dad ayagu xoolo dhaqato ah oo duurka iska wareegaya ay ka adkaan waayeen, macnaha in ay khatar ba'anay u imaan karto haddii dadka nuucaas ah ay midoobaan oo ay awoodda caqliga iyo cududda isugu geeyaan hal meel kadib marka ay yeeshaan dal qura. taa ayaa waxay keentay in Ingiriiska iyo reer galbeedkii la hoos galaan qorshe ah in Soomaalida la kala qaybiyo oo macnaha lagu kala daray dalalka deriska ah si markaa ugu yaraan loo dhimo awooddooda. hadda maanta dunidu ma aha dunidii geesinimo, waran iyo qamuun gamuun iyo qaanso toorax waxba ma tirayso. tusaale, dadka falastiiniinta loo yaqaan 100 mar way ka geesisan yihiin yahuudda, laakiin haddana waxba ma qaban karaan. maxaa yeelay waa dad garbaduuba, ma haystaan hub, mana heli karaan. sidaas oo kale, haddii maanta Itoobiyaanku ay galbeedka nooga soo yaacaan, inta ciidamo badan sameystaana ay badda ka waardiyeeyaan inaysan Soomaaliya soo gelin doon hub noo wada, maxaan samaynaynaa? maxaanu talaa? yaan ku tashanaynaa? xaggeen ka helaynaa macnaha ciidan? ma waxaan haysanaa warshad hub soo saar? haddii aad isleedahay dunida ayaa kuu soo gurmanaysa ama adduunyada ayaa ku damqanaysana, ku quus qaada falastiiniyiinta, ku quus qaada waxa ku dhacay dadka Suuriya, ku quus qaada waxa ku dhacaya rohingyaha dalka Myanmar. ma qof u gurmanaysa ama ku gubanaysa ayaad aragtay? adigu Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin seexdaysa is dibidhan. haddii aad adigu isdayacdo oo dalkaaga dayacdo ood karaamadaada dayacdo, waa lagu gumaysanayaa, waa lagu qabsanayaa. weliba waxaa dhici karaysa in Itoobiyaanka ay la soo jirsadaan awoodo kale oo Afrikaan ah oo danaynaya inay dalka laftiisa qaybo kale ka qaataan. wax diidaya ma laha. anagu marka maanta intaan lugayn hoos kaliya fiirinayn oo aan anagu isu jeedno, waan anagu isdilayno, waxaa habooneed inaan ogaano inaan anagu nahay dad walaalo ah oo isku masiir ah oo leh cadow iyo dad mar walba ka shaqaynaya inay naga guureystaan iyo inay nagumaystaan. waxay ku talagalo waayeen Itoobiyaanku maanta inay Soomaalida kala ilaaliyaan, inay marka hore yidhaahdaan tusaale Puntland iyo Somaliland ama Galmudug ama hesh xaba isma dhammaan macnaha gobol walba oo maanta Soomaaliya ka mid a waxay rabaan inay u joogo mid qabqabla ah qabqablahaasuna oo ayaga ka amar qaato ama ay ayaguba hubkay waxaa siiyaan markay isku diraan ayagu soo kala dhex galaan sidaa ma kor lagu yimaado kadibna dal kala qabsado. haddii ay dhacdo tusaale maanta inay Galmudug ku qabsadaan Itoobiya ama inay Puntland ku duulaan, wax xaggee joogtaa Soomaalida kale oo haysa ciidamada oo awoodda macnaha inay ka difaacdo? ma jirto. waxaa laga yaabaa maanta wiilasha isku dilaya Tukara ama goob kasta Soomaaliya ka mid a inay mustaqbalka dhacdo inay ku qasbanaadaan inay isla jabhadeeyaan kadib markii xeera iyo fanal ay kala dhacaan. waxaa marka haboon maanta inaan midowno, waxaa haboon inaan dowladnimada ku midowno, inaan Soomaalinimada ku midowno,
inaan karaamadayna ilaashanno, inaan mustaqbalkayna annagu aan u halgano. Marka aan sidaa idin leeyahay, ma rabo inaan idin niyad jabiyo, mana rabo inaan idinku abuuro cabsi aan ku dhisnayn macnaha xaqaaiq, laakiin waxaan idin sheegaa waxa dhici kara iyo waxa suurtagal ah. Dadka loo yaqaano red indianiska ama dadka loogu taga maraykanka lagama dagaal badnayn, laakiin waxaa u yimid dad wata baaruud iyo hub aysan ayagu haysan, waa laga adkaado. Sidaasoo kale falastiiniyiinta, adiga marka maanta adigoo kala daadsan oo kala habacsan oo in ka badan soddon sano dowlad la-aan ahay oo adigu cuqdada isu qaba oo isdilaya haddii ka war lagu keensado 100 kun ama 200 kun oo askari oo si sax u hubaysan badan lagaa waardiyeyso, maxaad qaban kartaa? Waxba qaban kartid. Marka guulnimada noocaas intaa geli laheyd, waxaa la qaatay inaad maanta garato dantaada, inaad la walaalowdo Soomaaliga kale, iyo inaad ogaato inaad isku masiir iyo mustaqbal tihiin. Waa idin salaamayaa.